anigu waxaan ka mid ahaa dadkii meesha ugu horreeyay tagay baan ka mid ahaa. jiingada daba ayaa qabsaday, dibadii dabkii meelan ka galan weynay, xagga dambe markii dambe ka soo galay, anigu gabadh ayaan gacanteeda ku soo qaaday. Gabadhiina gabadha imika nafbaxay ka mid tahay. Saddex qof oo walaalo ayaa ku dhintay, halka hal qofna uu dhaawac halis yahay kadib markii uu daba qabsaday jiingada ay degan yihiin oo ku taalla xaafadda Sheekh Cismaan ee galbeedka magaalada Boorama. Ciidanka dandamiska magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa soo gaaray oo damiyey. Intaa kadibna waxaa loo soo qaaday cisbitaalka weyn ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal isagoo ilmahaasi dhaawaca halkaas lagula tacaalayo. Ciidanka dandamiska magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal oo muddo saacado aan sugeynay inay warbixin kooban naga siiyaan dhacdadaasi, dabkaasi ayaa gabi ahaanba iyagu ka gaabsaday, balse intaa kadib waxaanu helnay qaar ka mid ah goob joogayaashi oo iyagu warbixin kooban naga siiyay. Waxu dhaceen waxay ahayd saacadda casarkii, salaadii casar markii la eedaamayey, gurigu jaarkaygu ahaa. Waxa weeye markii qayladii aan maqalno ku gurmanay dadkii u horreeyay ku gurmadaan ahaa. Waxa weeye gurigu jiingad buu ahaa, hoostana bilfooniga waxbuu ku lahaa, qiiqii iyo ololkii baa isqabsaday. Dadkii jaarkii ay ku soo gurmaday waxa weeye meel alla meel laga galo, albaabkii laga furo oo la waayey, dabayshuna xaggaasi ka socotay. Waxa weeyaan dabadeedu xagga dambe laga dalooliyey guriga jihada dambe ee waqooyiga ayaa laga dalooliyey, halkaas caruurta laga soo guray. Dadkii ka soo guray baan ahaa, waxa weeye afar caruur ahaan wax meesha ku jiray. Afartii waxa weeye labadii hablood anigu wiil iyo gabadh baan dhabteeda ku soo qaadan gaariga booliiska la soo raacay, waan halkan keenay. Gabadhii dhabteeda ku nafbaxday, gabadhi kalena halkan ku nafbaxday. Labadii wiil baa u nool oo weliba midi aad u liito, da'doodu shan sano ka u weyn iyo wax ka yarbaaheen, hal sano, laba sano, saddex, afar, da'doodu shan sano ka u weyn. Ciidanka dandamisku goormay soo gaareen? Waxayna soo gaadheen ilaa ninkanaba la hadlay oo telefoonka la hadal ku idhi, adu nus saac kadib ayna soo gaadheen. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii meesha ugu horreeyay tagay baan ka mid ahaa. jiingada daba ayaa qabsaday, dibadii dabkii meelan ka galan weynay, xagga dambe markii dambe ka soo galay, anigu gabadh ayaan gacanteeda ku soo qaaday. Gabadhiina gabadha imika nafbaxay ka mid tahay. Markaa dabka waxa la wax kiciyey, wallahi baanan garanayn. Dee ilaahay samriyi baana ka siiyo ummadda Islaamka, waxaan leenahay war dadkaa loo gargaaro. Suxufi Cishqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.